السلام عليكم كلنتم وناكسين قياري ومرك لي برامج كهان ولا تو تضبط كيف مرأة أن هل كان كوكو لنو كسر دواد برامج كتضبط كروح هذا لسه عطسين يا أنا جوا هيان لحسين عبدي قد بدأ برامج كان كسر قادة دون روح كم إذا بوجي وينا مرك لي كشة كين يا تاريخ ده فرتن يا سداد قف أو سوماليا أو دنتي أنت دجال الله سكية يود كسوماليا كجيران أو كم إذا دت كي ومهم سنة دت كسوماليا يا لو صار بندق أي مجال ده لندن بوجا سو كشة كين يا تاريخ ده دت كاسي سوماليا وحكلهم برامج كده كوكو هيا شركة قالت لغو أورورين أيوة ديبوريسكا أسبيتر كجودة مجالة بولا بورتي أو مجالة لندن لغو قبطي وطاي خياري كسر دوادة برامج كا أنا كوبي لابا مجالة لندن وحال لغو قبطي بندق وين أو لغو صوب بندق أي بو كشاكين يا تاريخ ده فرتن يا سيدات قف أو كم إذا دتكي سوماليات هل دور كاها بوغاسي أو لغو تلمامي كي وغو بدنا مركلية كوبا تاريخ ده dad tiray inta la gaaraya waa buug xambaarsan taariikhda dad badan oo kamid ah haldoorkii ugu magaca dheeraa ama kaalinta muuqata ku lahaa nolosha bulshada Soomaalida kuwaasi oo dhamaantood geeriyooday intii dalku burbursanaa maxaad markaa ku xulateen dadkaas waxa ku xulanay dhowr wax yaabood waa mid horta marka uu horeeyay Soomaalidu wax galka ahayd oo dhana wax kama na qori karin waan marka sad garaynay oo aanu jaan goynay waqtigee baan ka bilaabeyna waxaan la haboonaatay inaan ka bilowno wixii burburka ka dambeeyay sababta aan doorano waxa weeye laba arimood oo mid dowlad Soomaaliyeed qaran Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed oo dadkaas geeridoodii xaaladoodii markaas gudboon ma jirin dalka dagaal baa ka dhacay ma in helin marka maamuskii qarameed oo u baahnaa ma in helin taas horta waa kriteriya shan jeer la tan ka sanado sababta aanu dooranay taas mid labaad waxa weeye waxaanu eegaynay shakhsiyad marka la xuso aan dood la gelin karin inay ahayd qofkaas ama ay inaan noqdo ama gabar aan noqdo buugani waxaan u arkaa inuu qiimo aad iyo aad iyo aad u weyn yahay waayo waxaa la xusuustay abwaanadii weynaa aqoonyahankii wax garadkii gabayaashi dhan kastaba leh nimankii door libaaxa ka cayaaray oo bulshada u gudbinayay dareenkooda iyo waxa ay jecel yihiin inay gaaraan horta waxaa ka mid ah dad badan baa ku jira buugga بالتالي حاكم إذا عبد الله قرش وحاكم إذا عبد محمد وحاكم إذا يميم وحاكم إذا محمد علي كاري وحاكم إذا حسن شيخ مؤمن عبد الله محاون كل هذا حسين أو فارح محاك وحاكم إذا قاري حاكم إذا دتك كتير أبو قال أب بدين وحاك كتير سعد علي ورسمة وحاك كتير فازمة قاسم الأولى حالي ما خليف مغول بس أفرتن إيو سداد بيرسن على الشخصية دوي ده فرك بوغن أو لغو قبطي وقويغا مغالا دا لندن وحادد كيكا قيب غلاي قاركو دا يتلما مين مهمة دا بوغن أولي يهي أمد سوماليات أو قران جبكا كودا عاي أو سببي إن داد بادن أو قران كا أبال كولاها حباشا لغو إلاوي أدر بوغن وحانك فايدة هي حصوص بدن بولي waxaa ku xasuusinaya dadkii aad waayaha arki jirtay iyo ku aad maqli jirtay adiga ka horta wax sameeyay waxa jira dad badan oo mas'uuliyiin aha dad badan oo aha aqoonyahanno qora dad badan oo aha dhaqaatiir iyo wasiirro ee dalkan umada Soomaaliyeed wax badan u taray heesa guwaabada umada Soomaaliyeed iyo xurriyadii ka qayb qaatay ayaa buugaan xambaarsan yahay xigmad baa jirto waxay leedahay ab fali wiilku ammaan waxaad adiga caruurtaada u dhaafto iyo kuwa ammaani doonaan annaga waxay noo dhaafeen haddaan hadda keedin weyni oo cid annagana kuwa aan maartay annaga wax naga qor leh ayagana nama qiimeyn doonaan horta waxa nagu dhaliyay waxa way taas inay tahay maartay qori isku dhiib inay tahay maartay nolosha taas horta nagu dhalisay sooyaalka nololeed ee Soomaalida waa mid fac weyn oo jiilal badan ay sheeko ahaan isugu gudbiyeen waxaana la rumaysan yahay in wax badan oo nolosheena ka mid ah ay ku lumeen qoral la'aanta awgeed laakiin nasiib wanaag wixii ka dambeeyay 1907-tankii dhalashadii farta Soomaaliga waxa Soomaalidu ka mid noqotay ummadaha wax qora ee wax kaydiya
sida darteed buuga xusuusta kuwii xabaal galay waxa lagu tilmaamay kii ugu weynaa abid ee taariikhda haldoor inta leeg mar kaliya lagu xuso wax lagu yaani waxay ahaayeen yaani heerka ugu sareeya Cabdi Maxamed iyo Yamyam iyo Cabdullaahi Qarshe iyo Xuseen Ow Faarax iyo Ojaam Cumar Ciise iyo Cabdisaaq Xaaj Xuseen iyo Sheikh Mukhtar iyo Aadan Cabdullaah Cusmaan iyo ninka la yiraahdo Maxamed Aadan Sheikh Dhaqtarkii Turkii iyo Sharif Saalxi yaani Saad Cali Warsame iyo qofta la yiraahdo muxuu ahaa Fadumo Qaasim iyo وردت كان محو حليم خليف مغوري أحمد شيخ مؤمن محو علي مرحان دت كان دكتور رافي أحمد نور يوسف بالفعل دت كان يعني دت كان هو حي عاين عارفكي عقلي يوغانك أمد الصومالية هذا بوك أنا لقبي إن وبوك هل من الكسو كوبا يدت بدن وقد كاقعدن لهيد وقت دار إنات رساج كو سميسو وقد ميلك الدون وارك لهيد دت كي سورو ري أد بيقو مهتسيهين وحو صور دقيا إن دت كاس إن بوك كوبا ده قرآن ودن وان هل كان كسو ودو كوبا كرين إنات هل من الكوبا ده هلي كرتين وحاكالتو هل كاس كاسي ونكسن إني بوك أن كشاقين نمان كي قري إن وقالد معوي عبد قادر شرع إن يرادين وقيبتي وجه الرئيسي أما بقولهم كي كوات عن كفلان دون إن يروح كلو صدران ما هي دعوة قبتي بوجان أما دلكو قبي أما دلكو قبي عند السومنات كور ما دام يرمو قبتي بوجان وكره إن عد غرته بيشين هذا كور بوجان أنا كلي ما هي نمط السومنات ضرب باو بهان أنا أنا وحكينا هي حسوس قارة بوسينا هي إن بدن مط بدن وهل كان كشرته iyo qaymaha ay ugu fadhiyeen ummada Soomaaliyeed buugan baahida loo qabay waa baahi jirta oo loo baahan yahay raad la raaco in la helo raad la raaco ayuu u noqonayaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel kasto ay joogan oo aan ku sineyn kaliya kuwa dowladnimada ee kuwa kale ay ka mid yihiin ayuu tusayaa wixii hortood dhici jiray waxaad ka faa'iideysanaysaa إن آت هرت أوجاتو حب آت وبلارنا طويلته إن آت كسوج جديد مهرتيا ضد نقن له ضد محنكو إرادة حضارة له ضد البحر نمله إن آت كسوج جدو يكوشة بوجان هرت وحات كبرني سان إنت هدا عنكو صوشة جي وحات كبرني سان إن آت كسوج جديد ضد سوغانية هنا ضد نقن فك كسوج جدو وآذن هن من مارتيا كي من مال إسكدو نادهن تاسه كوسينا ستاسنا وحكو قلي نيسا داد نيما دا هذا إنه يتهي داد نيمو محانكو هذا عسكن أقون إيو حضارة إيو آية فوق آد بيو آدك تهي سو بندقة دا تاريق نولايد لغو كالسوران كرو مركا لغا هادلو نولوشا داد كي وحقل كاها إيه كبحي ومد سوماليات سببتو آهداد بدن دلشدو دو واقياس inta badan wixii ay nolosha kala kulmeen lama diiwaan gelin hadaba dadka buugani uu ka hadlayo maxaa kayd ah oo la hayay oo tixraac looga dhigay adduunkan horumaray dadka ku nool waxay leeyihiin maalintay dhashaan maalintay caloosha galaan ba maartay waxa ku bilaabanay record kora bilaabanay waxa leey caafimaadkiisa intuu caloosha ku jiray markuu u dhasho markuu iskool galo markuu dhameeyo markuu jaamacad galo markuu mas'uul noqdo إلا u kasoo gaari kara madaxweyn ka noqon karo raadkiisa waa la daba socda intaas waxa la leeyahay ninkan saas uu ku soo barbaaray ilaa ay heerkaas uu maanta maraya haa marka anaga dhaqankeena ma aha marka waxaan raalay laakiin dhaqankeena ma wadii karnay hadaan mar faa'iideysa aragnay anagana waxa way inaan taas maartayshay bilowna ku adkeysana oo no sameeyna si jiilka soo koraayo aanu dhaxal ugu dhaafno dadkaas maxaa laga hayaa waxaa laga hayay dhowr wax wabiga dadkaas badankood waxay geeriyoodeen wargeysku intuu soo baxayay marka qofka uu dhinto oo shakhsiyaadka ay dhinto waxbaan ka qoreyn cadadka qaarkood dhowr cadad bay ku soo baxayeen qaarkood waanu wareysan iyagoo nool baanu wareysanay marka saas ayaan maartay iyo wareysiyo ay meel kale siiyeen ama idaacada siiyeen ama mutaqaanay YouTube aan ka helay yaani ama qaraabadoodii saaxiibadoodii yaani baan ku helay xogta ka helay iyo qaar anigu aan qaanay ba maartay waxaan aad noo kaalmay wargeyskeena laftirkiisa iyo dadkan ayagoo nool yaan anoo qiimeynayna oo sida aad maartay shay buugga ku arkayso
مدحوينه كوباد آذن عبد العثمان يا كجرو وآن وحك قرني رئيس البرلمان كي يان وحك قرني وحان بريمينيستر كي عبد يان وحك قرني عبد الرزاق وحان وحك قرني أخوني هان بضن يان وحك قرني وحان كوارك إن وسو كوبيه تب بضن أو Soomaaliya wax badan u soo qabtay in han noqdeen fanaaniin han noqdeen siyaasiyiin in waxaan halkaas ka cad in cidii wax wadanka u noqoto inay taariikhda xusi doonto oo qaninka halkaas u ka gali doono in dadkaas hadda meesha ku xusan oo dhan oo hadda naga hooseeyay may dhimanay way doonteen oo wax qabadkoodii buugasan waxaan aad uga maqsuuday anoo ka imid ilaa 100 mile inaan ka soo qayb galo xafladan London lagu qabtay oo Leicester anoo imid waxay tahay mahabbad aan u qabo مرحوم عبد الله قرشه وحو كمد يهي رقا حباشا قلي سيدا وين لوغوحو سيبوغا انت بدن نولاشا مرحومكو وحو كوبخ يهي هلغن وقلي إلا لنتا من نمادا ومادا صوماليات برارو جنتا يكرو قاددا وعيقو دا لحري رقار نمادا لكن سيبدرو عبد الله قرشه وحو حبال قلي إساقا او كأورحون قران جبكا إيا بربركا كودا عاي ومادا وكادا شايا صوماليدا كواسي وواندي سياري سولين amma dhagaha ka furaystay Cabdullaahi Cabdullaah qarsho kale to wuxuu ka casuunaa munaasabadii wargeyska lagu soo bandhigay baalintii wargeyskii uu horeeyay cadadkii uu horeeyay oo kasmo oo soo bandhigay xafladii loo qabtay Cabdullaahi qarsho aniga ayaa ku casuumay Cabdullaahi qarsho wuxuu yiri uu ka cududaartay inuu san iimaan kareen oo wuxuu ii sheegay inuu maanta isbitaalka ku jirayo nasiib darro Cabdullaahi qarsho isbitaalka kama uu soo noqon waa ku dhintay een xanuun waa arbeen noqotay fiiri Cabdullaahi qarsho wuxuu yiri Cabdul Qaadir Shiro waxaan ka codsanaya xaflada uu sheeg ugu salaam buu yiri dadka xaflada ka soo qayb galay Cabdullaahi qarsho salaaman ka dhebeen yiri ku dhebeen een waxa kale ku tiraa u sheegtaa inaan xanuunsanayo maalintaas aan isbitaal aalayo ee waxaan ka codsanaya wargeyskaas inuu joogsanin waxa fariimahaas Cabdullaahi qarsho ka tagay xafladdi kama soo qayb gelin cadadkii cadadkii xii gaarisii ma soo soo bannin waa garan kartaa marka xanuunka ay leedahay Cabdi Maxamed wargeyska waxba ku soo qor jiray asagu xamar joogo ayuu wax ku soo qor jiray yamyam wargeyska waxba ku soo qor wax laga sheekan kara ma marka dadkaas badankood calaaqad baan u lahayn wada shaqeeyaan iska warqab baan u lahayn marka waxaasa aad iyo aad notaabanaya runtii waxa ku kulansanay buugan markaan isha mariyay waxa ku kulansanay buugan xasuusta kuwi xabaalaha galay ee la leeyahay waxa ka dhax muuqday guud ahaan dadkii Soomaaliyeed oo ama abwaan ahaay ama siyaasi ahaay ama qoraa ahaay dadkaasina waa dadka taariikhda wanaagsan uga tagay dalka iban hidaha iyo dhaqanka akadeemiyadeeda ay si jirin sababna u noqotay inay iskaaga baabado dagaalkii sakooyey foosh xumaa oo aan waxba dhatarin ay gaarsiisay wuxuu xil gaar ah ka saaray bulshada Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan kuwa qurbaha joogo shanta qaaradood Australia ha joogo North America ha joogo Europe ha joogo Arabaha ha joogo Asia ha joogo meel kasto uu joogaba inay noqdaan kuwo isku xiran oo aan marnaba ka hortago inuu ka min guuro taariikhda sharafta leh iyo qiimaha ay lahaayeen laba daraad leh suugaanta marxuumiinta Soomaaliyeed ee buugan ku xusan waxa hubaala in haddii halka ay Soomaali ka dhasheen bedelkeeda ay ka dhalan lahaayeen ummado kale in nolosha iyo xabaasha labadaba lagu maamuusi lahaa laakiin waxa nasiibkooda Ilaah ka dhigay inay Soomaali ka dhasheen waxay kala kulmeen ba dadka mudlaan ka weyn tan ay maanta aad u muujiseen heli lahayn misleed haddii Soomaali ahaan lahayn walaangaab bay ku yihiin Soomaalida laangaab ku yihiin way heli lahayn waxaan yacni taalooyin baa mid kasta taala loo dhisi lahaa laakiin anaga hadda waxa u jeed waxa caawa ammaan dhacaysay in buuggii ugu horreeya noocaas oo dadka lagu xusaayo
يكو كلام يسكن ميت كلام روح زدنا and أنت قرص سومالي هو كسم له الدرع شيء أبو قاسم يسي زي أمان أيش سامي سفير خصوص تكوي حباش جلي أبالك كلها أمد سومالية وهوال إن يدنتين وقت عذق وايسن جرين دولة سومالية وقعن تكوها يسجودها عن دلك سومالية حضرت دولة فدرال كاي إيمان تجرتا فراق أمها يسو سيدا موقتا ماموسكا هي حصوص تكوي حباشا قلي اي دور كلي بحكولا ها قران نمادة سوماليا ها وارون وحا كوها بونا دولة إني قبط وايوح آدن وورس لقالهان وقتهان يعني ايو organization هان ورئيس وين ايي نقلنيسا لكن وحالي راذا تبرد درن تهاي محلية تقال لغة مهارة يعني ماشى مسؤوليات باتال حدان ضد كان لحسين أو لقيمين أو كان ضد بنان كلا صور دينين وامد الصومالي بركة دم بيبي كتشرتا عدي وانا قصص الصومالي سي وكعب على دعوة كده جنتا وامد مد اللي بعد جنريشن ك صعدة يكو صار صعدة يا رول موديل إنه قرية هديك يكوري على بنان كصور دينين وها هوش هلك عنك شيء لما أها إن أي تهاي مد أي دولة وحكوها سيساقا من كرتو أسي يا شيء وحد مدى داد كانوا إن أي نبركة أولكتين هولا بضان ومد الصوماليات أي أو أي دونتو وأنا كم هاتسيني هدي مركة دولة الصوماليات وحد ويترتها أسكبت تبردر راتو أي هذا تبردر المسؤولية بحصارا ما قلت يعني وح أمد الصوماليات وانا قيدة إن قيب كم يدوي وان قبع مركة وزارة دور فافنتا وزارة تعليم تسرى هذا دقنك مشروع أنا وكلت إن رجليان مال جليان بوقت أمد الصوماليات أي كارت كتاب كانوا كلت وكتر يا أقانت هانكا تك الصومالي أمد الصوماليات هنجب كل حي أمد الصوماليات وقمودي كتاب كانوا مركب حقوق القانون يا هنكيدون صار نقضه يشرف كذا يقب كذا هذه هذا حقيقي رجلي لبعض هذا وصامري كسمه يوحى الله متكا أو أنا كعوين هلين لكن سك السبب يود نبر أذيعين إن إلهي مالن أن أقارسيه ما أنت أي كقول استن إن يحسان تذكر أضافة شن يا فرتون قف أو أبوانين ووينه إن ما أنت أي قرآن كسم يا رو ما أنت جيل كجوجو يوحى قربه الجوجو وقرآن هن لسي بوك أخسنا يعني سك استوى إنه قطبة waxaan anigu ku tilmaami lahaa in boogan uu yahay kii ugu horeeyay ee xaal marinaya marxuumiin badan oo aan xabaasha ku ilownay kuwaas oo Ilaah uga baryayo in naxariistiisa jarno uu siiyo dadan Soomaalinahay waxa horta runtii oo aan aad u qiimeeyno oo maartay waxa weey resource kan maartay ee xoolaha iyo badda iyo petrol iyo waxyaabahaas aan qiimeeyna laakiin waxa Ilaahay nagu manaystay waxa waxaas dhan maartay jeey kasii balaaran oo adduunka aan aad ugu faani karno oo dad badan oo adduun horumarsan aysan lahayn waxa weey waa suugaanta marka suugaantaas anaga waa ku faaneyna oo dadku waxaan leenahay xigmadii ahayd wixii la qoray qaruu muhare muxuu hada qiimo leeyahay taas aan marka maartay aniga aan dadka ku dhirigelina waxaan leeyahay waxa la qoro waxa la aqriyo kullama maartay wax la qoro wax la aqriyo aqoontan waafideysa adduunkan hormaray wuxuu magan u yahay maartay jeey kutub akhrin iyo aqoon uu magan u yahay waxa waaye raasumaal u yaala kuwi tagay oo laga reebay faa'iidana u ah dadka haray oo cilmi ahaan ay u daalaca doonaan mustaqbalka soo socda si ay u ogaadaan wixii ayaga ka horeeyay waa tahay intaas waxay noogu dhaldaa wadayaal warbixintan uga hadlaynay booga xusuusta kuwii xabaal galay ee ay daabacday ama uu daabacay wargeyska la yiraahdo Kasmo ee ka soo baxa magaalada London isla magaalada London ayaan ku jirnaa waxa todobaadkan lagu qabtay shir weyn oo ay ka soo qayb galeen jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London iyo gobolada kale ee waddanka Ingiriiska
shirkaasi ayaa dhaqaale loogu ururinayay dib u dhiska isbitaalka guud ee magaalada Buulaburte. Dadweyne badan oo isaga yimid caasimadda London iyo gobolada ku dhow-dhow ayaa ka soo qayb galay shir weyne dhaqaale loogu ururinayay dib u dhiska isbitaalka guud ee magaalada Buulaburte oo aan si wanaagsan u shaqeynin waxa ka dambeeyay burburkii dalka. ما شاء الله ها وحنا كان وحنا نمد برنامج كان عاد كروح ذو بدن عاد وذا أركيسين ولا عليه بالله وجود الله هاي يكوي قذال كقيب خاطب خير الله كسيو لكن بالله ويدماد بوا برنامج عاد كروح بدن ودري مكريس كروح ذو ولاية هاي بل ما بكون جرت بسبتال كا ومدة إلا دور تمان سنة مقالة بول برتة أد بأوبهنت وحي هاجرت مقالوين كماش أفران أوفي عن أنيقا سبيشالي سقاسة إيه تابان إيسا بعدما آبهي وكيمت بول برتة لغا صوت دورت بول برتة كونسقال بغل لحدن إيه سدحدي ماركا سقاسة أي إيه تابان إيسا إن إسبتار كاسي أوفرمو een runtii waa farxad weyn haye inaan maanta ka soo qayb galo een fundraising kan ee walaalaha ido international human development ay soo qaban qaabiyeen runtii waa wax aad iyo aad ugu faraxsan especially magaalada baladweyn Buulaburte ee waxaan ahay shakhsi ka soo jeeda magaaladaas een in badan waliba muddooyinka dambe aad uga shaqeynay in magaaladaas kor u kacdo waxaan ka dhex jiray waxyaalo badan oo aad iyo aad xanuun u leh marka walaalaha uu istaagay especially isbitaalka waliba waxaan jecelan lahayn imakii isbitaalkii iyo waxbarashada la dhiso in wadooyinka aan la dhiso wasiirka caafimaadka Soomaaliya Marwo Xaawo Xasan Maxamed ayaa muqaal ay soo duubtay kaga sheekaysay dhibaatooyinka caafimaad ee ka jira dalka gaar ahaan marka la eego gobolka Hiiraan oo ay sheegtay in loo baahan yahay in si dhaqso ah looga jawaabo waxaan ognahay hadii aad fiiriso dhinaca statistikada oo la yiri dhinaca haweenka iyo dhalaanka todobadii qofood oo dhalo midba umal raacda carruurta midba dhinta yaani waxaad dareemi kartaa baahida loo qabo iyo heerka ay gaarsiisan tahay ee u baahan tahay in maxaan ku iraahdaa si dhaba arintaas aasaaska carruurta iyo dhalaanka ay u baahan tahay waliba baahi mugle ayay u qabaan magaalada waxyaalaha aad ugu daran oo runtii aad loo ma taqaan dadkii uga sheeganayaan waxa ka mid ah waxaan wareystay dad isbitaalka xataa isticmaalay last week waxay ii sheegeen dhibaatooyinka hadda ugu badan ama xataa dad shaqaalaha xataa waa la wareystay waxay ii sheegeen dhibaatooyin ugu badan oo u dhibka badan inaa taa qaliin la'aan dhaqtar qaliin ma joogo maashaas oo wax qalaay waxaa dhacday laba wiik ka hor in wiil uu ku dhintay isbitaalka ugu dhintay maxaa la xabad ugu dhacay runtii waa dadaalayaan dhaqaatiirta joogto laakiin kuma filna facility meshyaal kuma firna magaalada degmada Buulaburte dhibaatada gaar ahaan ayaydu qabta waxay tahay inay muddo badan ay jidku ka xirnaayay jidka markii loo furaynay cid isla markiiba baahida ay qabtaay u istaagtay maysan jirin baahida ugu weynay waa ugu horeysa isbitaal caafimaadka aad ogtihiin inuu qaybaha ugu muhiimsan nolosha bilaadanku ka mid yahay qaybaha xigta oo waxbarashadii ah iyo baahiyo badan oo aan halkan lagu soo koobi karo waxaan dareemayaa degmada Buulaburte inay qabto ilaahay subxaana wa tacaala ana gacantiisa lagu dhargaa waxaan rajaynayaa ilaahay inuu dulqaadi doono soomaaliyaduna ka dulqaadi doono meel kasta ay joogto insha allah intii shirku socday waxaa aad looga hadlay taariikhda qadiimiga ah ee ay leedahay degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan oo dad badan oo Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya qiimo ku leh ay ka yimaadeen ama ku dhasheen waa joogan oo maantaba wata ka arkaysay hadda clipkii laga soo qaaday macallinka waxbarashada ka ah dhahay waxaan ka ahay magaciisa waa macallinkaygii aniga xisadda ingiriiska ii dhigaayay muxubo marna waa dariskayga marna waa waalidkay marna saaxiibaanahay marka weli dad ku dambeeya way jiraan inkastoo dadka badankood wixii dhibaatadii dhacday la soo kala cararay adduun weynaha aan ku firqsannahay hadda waxaan rajaynaynaa in aan isku urursano dibadaha si aan magaaladeennii wax ugu qabanno insha allahu tacaala in magaalada ay noqoto magaalada sida magaalada qadiimi ah oo jir jirta muddo dheer marka uma marna ma yeelayno sida hadda ay tahay inay sii ahaato waxaana farxad ah maanta toole inay Soomaali weynan isugu timid meel kasta ay ka timid walaa faram kismaayo ilaa iyo Hargeysa aad baan ugu faraxsannahay waan u mahadcelinaynaa imaatinka aan London imaanay waxay qayb ka ahayd fundraising loo sameynayay dib u dhiska isbitaalka magaalada Buulaburte oo caawa halkan ka socota xafladdii loogu talagalay in lagu caawiyo isbitaalka magaalada Buulaburte
أدان إذن كما هاد علني دمان جاليد سوماليات يوكي كرهان لندن إيه دمان جاليد الريبولاي وآد وصو عمري إن أدان أغفر حسنا إناك سو قيب قل ويا إددك هل كانت كالكولان تين كورن غوشي إني سنهرب تنمو نعمل آد يا آد وحاميشان كدعي وحلا شاقي كرماهن حفلات وين أو قروح بضن أو هول وين أو سوماليو دن إسوكو تيمت oo si wanaagsan oo aad u qurux badan loo soo agaasimay ayaa meeshaan ka dhacay aad baan ugu faraxsanahay aad baan idinka mahadcelinayaa hooyada iyo dhalaanka ayaa ah dadka ugu badan ee ka faa'iideysan doona hadii sida loogu talagalay u fulo mashruucan oo xitaa qorshe u yahay inuu daboolo baahida guud ee caafimaad ee ka jirta magaalada Buulaburte iyo deegaanada hoos yimaada isbitaalka waxaan ka rabnaa adeegyo guud oo sidii waagii Soomaali nabadda ahayd isbitaalkan waxa isbitaalka guud ee magaalada Buulaburte ee General Hospital oo ahay qaybihiisa kala gidisnaay oo hadii noqon lahayd dhallaanka haweenka caruurta qaliinka farmashiyaha iyo dadka bukaanka la seexiyo kulli waxaan filaynaa in anjeerse u kala koreysa loo kala qaada hal mar ma dhameyn karno laakiin step by step in waxaan ilaahay ka rajaynayaa inuu noo dhameeyo wallahi wax laga faa'iidi kara waa wax iska cad hadii hooyadii shalay isbitaal aan haysanin maanta isbitaal ay habo u yaraade ama ha u tabar yaraade isbitaal ay ilmeedii geysa karta ayidii ilmeedii ku umuli kareysa hadii loo suurta geliyo qurux dhameysha ska muuqanaysa waa dareemi kareysa marka caawa halkaan waxaan u nimid waa hawshaas qurux badan alxamdulillah waxa jira bukaano laga keeno miyiga fogfog sida la sheegay kuwaasi oo qaba jabniin xagga lafaha ah ama si qaldan loo kabay laakiin nasiib darro isbitaalka hadheer wax awood ah uma laha inuu caawiyo dadka noocaas ah waxa kale oo ii sheegay isbitaalka inay isticmaalaan dadka reer baadiyaha inay aad u isticmaalaan oo masaakiinta ay yimaad cudurrada ugu badan oo dadka ay aad uga sheegtaan waxa kamid ah eernada waxa kamid ah maxala jabka ay soo jabaan markasta ay jabaan oo jabka ka qalloocmo magaa inkii isku dayo nin oo maxala healer oo magaas joogto xeebaha asaaska u baahan yahay waxa kamid ah waxbarashada biyaha mac oo nadiifka ah iyo dhinaca caafimaadka iyo daawooyinka arinta emergency especially qaliinka waan rajaynayo in aan kala hadlay rafaaci iyo ragga hawsha aadka u wado aniga aan ka mid ahay in aan arintaas aan wax ka geysan doono hadduu alla yiraa dadka bukaanka xagee loo qaadaa markaa hadda bukaanka runtii waxa loo qaadaaba inta aan maqlay baladweyne iyo xamar ayaa la gaarsiiyaa oldoo ay ciidamada Jabuuti ay sheegeen inay iyaga qaarkood ay maxaan ku raadaa qaliinka waxyaabaha ay u sameeyaan ay sometimes ay joogto dhaqaatiir u timid dadkaas laakiin arrinta caafimaadka arrin siyaasada maaha waa arrin humanity bini'aadamnimada oo loo baahan yahay qof kasta oo sadaqa jaariyana ah inay ka qayb qaadato guud ahaan dadka dhan haddii lagu guuleysto dib u dhiska isbitaalka guud ee magaalada Buulaburte oo la helo dhammaan dhaqaalihii loo baahnaa waxaan abaabulayaasha mashruuca weydiiyay halka ay ka keeni doonaan dhaqaatiirta ama kalkaaliyaasha isbitaalkaasi ka howlgalaya lacag la ururiyo oo dadka Soomaaliyeed lacag laga ururiyo magaaladii lacag loo diro xagee laga keenaa dadkii dhaqaatiirta loo baahnaa aan horta alxamdulillaah in saad ogtahay wadanka habar bursanaada 20 sano waxa ilaahay mahadiisa dadka badan in wax barteen ee jaamacadaha muqdisho hadartaan waxa ogtahay dhalinyaro badan oo ka baxda gobolada gobolka hiiraanka yimaadeen oo nurse leh oo maxaa laha taqaatiir leh waxa kala jira caruur badan oo halkan joogto oo ayaga naftirkooda diyaar u ah inay voluntary sameeyaan ah waxa meesha u nimaanay barnaamij fundraiser loo sameeyay isbitaalka Buulaburte runtii dadkii qabaqaabiyay oo hawsha isku hoolay waxaan ugu mahadcelinayaa sida hawsha qurux badan ay dadka isugu yareen oo badankood ay badan yihiin dadka hiiraana iyo Soomaalida kale oo jecel inay fanka Soomaalida kale meel wax lagu qabanayo inay caawiso ayaa anigana ka mid ahay dadkii meesha yimid runtii tabaruucaad fiican ka gaarsiinay aniga oo matalayo urur liiraahdo walaal afuri wallaahi maasha Allah horta dadku reer Buulaburte ma wada dhihi karaan anigu waxaan ka mid ahay dadkii tikidada iibinayay 700 tikidada aan iibinay reer Buulaburte kama aanan iibinin ummadaas muslimiinta oo muxsiniinta oo u diyaar garowsan meeshii dhibaato ka jirta Soomaalida inay isku garab istaagaan ayaa horta meel kastoo ay ka mid UK ay ka wada imaadeen laakiin qaasatan waxaan filayaa dadkan ugu badan inay reer Buulaburte u badnaadaan reer London ha u badnaadaan laakiin Soomaali kula ma harin mashruucan waxaa abaabulay dhalinyaro Soomaaliyeed oo degan waddanka Canada kuwaasi oo mashaariic noocan oo kala
horay uga fuliyay dalka aan walaalahan lahayn ee Djibouti waxaana dad badan oo xafladda ka soo qayb galay ay muujiyeen in dhalinyaradan hormuudka ka ah mashruuca ay qaateen door hoggaamineed oo looga baahnaa run ahaantii wax kasta oo wanaag la bilaabay dad baa bilaaba dadka muxsiniinta ee wanaaga jecelna waa ay ku daysadaan waxaan filaa in lagu soo bilaabay magaalada Toronto kadib lagu xijiyay Otto magaalada Minneapolis America kadib hadda Ingiriiska oo aan joogno halkan London oo aan rajaynayno inuu ka dhacdo contribution aad u fiican oo aasaasna u noqon karto ilaa iyo dhowr sano wixii lagu wada lahaa inay ka geystaan qaasatan Soomaaliyo idil qaasatan dadka gobolka Hiiraan iyo Reebuul Burte gaar ahaan tusaale waxaan ugu filin qof kasto oo aabaa iyo hooyaa ilmahaadi yar oo xanuunsanaya ee hortaadi taagan ee haddana aadan lahayn meel isbitaal aad la geysa qofka Soomaalinta soo dhimanaya laakiin haddana waxaad u baahan tahay meel aad nafta ku qancisaa ee ilmahaas yar xanuunsanaya iyo hooyadaas yar xanuunsanaysa ee umusha la daalaa dhacaysa ee la geeyay waxaa Soomaalida u gurmanaysa dhismaha isbitaalka magaalada Buule Burte ka sokow isna kaalin muuqata ku lahaa gurmadka Paul Marino oo ah nin Amerikaan ah oo ay Soomaalidu u taqaano geedi raage Buule Burte waa meesha aad af Soomaaliga ku baratay waa meel xisa gaar ah kuule marka sida darteed aad ugu oolaynaysaa sax sax anigana Soomaali waxaan joogay 3 sano iyo bar laakiin inta badan Buule Burte aan joogni oo adiga laba bilood kasta xamar baan tagni laakiin inta badan Buulay baan fadhinay baan shaqaynay marka hadda ujeedadii aad lahaydeen caawa si la yaab leh ayay kuugu hirgashay London waa faraxsan tahay waxaad aaminsan tahay dad ka badan kuwii aad ku soo aragteen waqooyiga America inaad halkan ka hesheen ha ha aad iyo aad iyo Rufai Shirwa waa nin sidaad iri markii hore markuu ii weydiiyey xoogaa shaki waan qabay waxaan iri se u dhisi kartaa isbitaalka Buule Burte oo maxmaa aan maxmaa ay timirtii hore WY laakiin markaan arkay dadkii dad hore waay oo Toronto joogeen oo dadaalkoodii iyo dareenkoodii waan fahmay arrintaas waa arrin dhici doona haddii ay bidmo waxaan jecelahay in waxyaalo badan oo ay u baahan tahay degmada Buule Burte insha allahu tacaala aan dib u qabsano iyadoo aan dad walaalnimsi walaaltinimo ah iyo wadajir iyo isku duubni aan ka muujino arrintaas si ayna tan fashil noogu imaanin si aan berri waxyaalo kale oo badan aan u qabanno insha allahu tacaala waxaan ugu dambeyn la kulmay dhalinyarada maskaxda u ah mashruucan oo dalalka Kanada iyo Mareykanka uga yimid inay qaaraan ka helaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Ingiriiska waxaana ay muujiyeen in ay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Ingiriiska ay aad uga duwan yihiin jaaliyadii hore ay la kulmeen dadkii markaa aad caawa la kulanteen maxay kaga duwanaayeen is leedahay Kanada iyo Mareykanka iyo markaa tagteen waa dadku waa isku dadkii oo kama kala ma duwano oo yani lama dhigi karo kuwa saaxiib ah kuwana ficnaan dadku way ka badnaayeen inta way ka qeyra badnaayeen waxa inoo cadaatay dadku halka jooga inay diyaar yihiin inay qaadan karaan leadership role maadaatay dadku wax u sheegi karaan waxna sameyn karaan jawaabta idin siiyeen caawa ka war maxay idin ku dhiirigelisay waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan albaab kasta aan sii garacno oo aanan wadno oo aanan cidna aanan dhaafin cid walba ilaahu hal qof noqoto laba noqoto cid walba u baahanahay aanan ka maarmayno qofna bay kulanka caawa London waxa waaye horta Toronto ka bilaawnay Torontona Minnesota ayaa ka sii xoog badneyd Minnesotana London baa ka sii xoog badan marka insha Allah siduu sheegay one of the speakers wuxuu dhahay biyo fadhiyo biyo socdaa sii qaado marka waxaan umaleynayaa dadka badankooda waxay dareemayaan dhiirigelin ka imaaday barnaamijka ka horeeyay marka kan London is just the build up of the previous macro labadi ka horeeyay Soomaalidu waxay tiraa in quraan shaa rutubul waajida hadii la isku tago jaaliyada reer Hiiraan iyo reer Buule isku tagaan la kaashadaan ummada Soomaaliyeed baahida jirto waxaan dhihi karaa waa la dhameyn karaan oo wax weyn ayaa laga qaban karaan oo isbeddel ah isbitaalkaasna waxa lagu soo celin karaa sidii uu ahaan jiray Bariismaadkii maxaad ugu baaqaysaa dadka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dhismaha isbitaalka adoo nin Mareykan aad u istaagtay oo aad waliba ugu istaagtay darteed Buule Burte inay dareen ku leedahay noloshaada muddo kooban oo joogtay oo jacayl u qaaday dadka Soomaalida ay waddankaas quruxda badan iska leh maxaad dhihi lahayd waxa horta nin ajnabi inuu farta u fiiqayo ma fiicana laakiin
وحان إدين ديرجلنا يا إن أددالسان ودنكيني يسدي مارت إسبتالو يسكولات يوح كستا إن أدب أودستان أو إلهي وحان كارجينا يا نبت ودكيني نقطه هذا الله سلطه وهاجاك خياري وربحنتها سي أنا وجهد ليني مجالا بولا بورتة أو شروين أو لغو قبتي مجالا لندن إسبتال كجودة مجالا سي لغو ورونا يد قالة أيه تاسي أحيت وهاجاك جودهان برامج كي يعني أنت كسوق قبل قبينا يا تطبعات كنوع برامج كي دلسة عطسينا يي أنا جوا يعني حسين عبدي تطبعات كده نبي وحن سكوار كده نا برامج حيصله وأنا وجهد ليني هاد دوا ليه دمو دوودا أي دلك الصومالي واستعمالان هي سامين تاي نلاشوا دكوي على تاي جودها ودن كصومالي يا أنت كون رئيس وحن دكوا فيها نبتكلم